وهجاج أخيرا نفس أفكار أخيرا شرفت لين ربطها هذه جاتنا ما يبقى إلى سرنا سيد سنعرج هاي تنبا أفينك دولة فدرالية الصومالية أولن كسو إن عبد الرحمن إن عثمان يريسو عبد الرحمن كرام مركن كوري الصومالي ماي تي في ماي تي في دوا عبد الرحمن مينين كشاك ما دام أفينك دولة ذات إن وربحين جيلن تي هذا نصيدة حالة دولة ميل مرايتها ما بقى كفرح سنة يعني إني ماي تي في سي ورئيسي كهذا لو ناف مايكا ناف مايكا ويبا تا لقدي لمات سوماليا ادي هذا كفرح سنة سيدي ذن لسعتا شركة اسطنبول ويبا سعدوها لما جي جيكا يا فرمي رئيس الوزراء سوماليا قدبت تاريخ يا كجيدي ملا runtii taabadaas meelo badan ka mid ah tahay arrimaha gargaarka ka mid ah tahay Turkiga iyo sidii dawladda inka gurmadeen ka mid tahay sidii dawladda la fadaa inay ka dhiso Soomaaliya August 20 shay inay noqoto dawlad dalka anfacaasa dawlad wal badan ka bedelaasa xaaladaha dadku ku sugan yihiin eedi eeda inka hanweyna qodobadiisa taariikhda ahna weeba filana in dawladda Turkiga iyo dawladda Soomaaliya si hagaajito xiriirsho onuna aad iyo aad inka faraxsanna mudan yariiso maadaama aad afhayeenkii dawladdan hadalay dhawaadeeta dawladdiina kala guur hatiya ka jarta een kala guurkun sida aan malayahay ta een baarlamaankii la dhameeyay la eray een dad cusub kooy doona een aan malayasa antisi smoothly ka dhamaado doonta arintun oo dawladda Turkiga maarna hoogsiin ku sii hayd runtii aad iyo aad aan ka faraxsanaato Turkiga kooyta een sanada niil roogto sanadkii iyo niil roogto weeba aragnay isbeddel meel walba weeba filana uno transition ka dhamaado 20 August way ba filayna in oday dhaqameedka xul doonaan dad karti leh matali kara Soomaali aqoon la si dawladda dambe inaga ta dawlad karti leh amniga walka qabada karto maamul wanaaga walka qabada karto soo celin karta sharafta iyo karaamada umada Soomaaliyeed yidhiso saada ku war qabta dawladda Soomaaliya marxadal badan ah martii cal shabaab hata halshay ilaa afgooyel ku qabsadiya la leeyahay yoon usoo ku baheen si la sheegahay marka ciidamadu cal shabaab maadaama marqano muqdisho ku baheen hatana bay dhawl ku qabsaday markastaba iyo dagaal siyaasad hoos ku galaayaan ama wal qarxis iyo suubi doonan arintaas ay salan ku gudub doon isla tahay in dawladda federaalka ay tahay way ba aad iyo aad in ka faraxsan cal shabaab waqtishay dhamaaday shacabku way ba heela la tagayeen dawladda way ba fadaayaan nidaam way ba diidaayaan dibka joogtada al shabaab ka hayeen hadda way filana inuu al shabaab afgooye dawladda roogto bay dhabo xudur baladweyn geeka way ba deegaanani af madow la ku qabsadayo oo dawladda roogto marka weeba filana al shabaab dhamaadaas mardhow ummadda Soomaaliyeedna way iski gacmoosha isqabsadayaan weeba filana in dawladda hagaagsan oo maamul wanaagsanaas timaado iyada maasanta